wasiirka hawlaha guud iyo guryeynta Soomaaliland Cabdi Rashiid Ducaale Qambi ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buu-Hoodle. Wasiirka oo ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Buu-Hoodle ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buu-Hoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warintii waxaa halkaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta Soomaaliland. Socdaalkii wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guryeynta mudane Cabdi Rashiid Xaaji Ducaale Qambi uu ku joogay magaalada Buu-Hoodle maalintii labaad galay ayaa maanta wuxuu kala kulmay urrada bulshada caafimaadka iyo waxbarashada iskugu jira oo dhammaantood kaga wada hadlay sidii horumar iyo taabaga looga hirgelin lahaa magaalada Buu-Hoodle iskugu jira caafimaad iyo waxbarasho iyagana baahiyo uu ka dhagaystay oo iyaguna warbixino iyo qaab oora labadaba kusoo gudbiyey deenna u ballanqaaday wasiirkuna wax kasta oo suuragala uu kala shaqaynayo oo labada dhinac qaabilsan magaalada Buu-Hoodle iyo urrada ka jiraba. Dhinaca kale wasiirka hawlaha guud wuxuu la kulmay cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha magaalada Buu-Hoodle iyaguna wuxuu kala hadlay sii nabadgelyada magaalada Buu-Hoodle looga xoojin lahaa. Iyaguna waxa uga warrameen magaalada Buu-Hoodle xaaladda ku sugan tahay oo warbixin guud iyo mid gaaraba ay ka siiyeen iyo hadda halkay marayso nabadgelyada taalla Buu-Hoodle iyo qaabkii looga sii mirdhelin lahaa iyo xukuumaddii hore waxay ka qabatay iyo tan musabixii hadda dhawaatay wax laga filayo. Wasiirkan wax dhinaciisa wax ballan qaaday in wax kastoo nabadgelyo ku saabsan ay ka go'an tahay xukuumadda musabixii hadda hogaamiyo inay magaalada Buu-Hoodle ka geliso ay tahay muhiimadda koowaad iyo talabaad istaxay nabadgelyo ka hirgasho magaalada Buu-Hoodle. Maxamed Cabdi, TV-ga Caalamka, Star TV, magaalada Buu-Hoodle ee xarunta gobolka Cayn.